Guadalajara ahí. Si ellos quieren manejar el bagar, guara, dos, si da la digo, al billón o bajes de mana, va a magar a dos, o galay, control, ca, magar a dos, carbo, o haga vos, haga vos, haga, va a loco, así, en, si don trabaja, te hagan a control, cas, maki su a captain, va al dafi, la, y va a ir dafi, en, banca va a relay, en control, cas, la, si dafi. Dan waxaan la hadalnay en controlka alhamdulillah gudoomiyaha degmada waaciye waa la hadalnay lacagtaas maadaama ay sharciina wadan waxa aqoonsigana wadan lacag cadadkaas lana ay tahay waxaan la hadalnay gudoomiyaha degmada waaciye waan la hadlay gudoomiyaha degmada waaciyena waa la hadlay controlka alhamdulillah kabacdina waa la qabtay lacagtii kabacdina waxaan u dirnay ciidamo soo kaxaya isla xariga waxa la keenay qardho saakana waxaan ku dejinay bangiga wasaaradda maaliyadda waan soo bixisay garaysa awaamiir ah inaan la sii deyn karin marka ilaahay haddana waa taalla lacagta xaggee laga keenay baa layidhi kalo waa laga keenay adigu niman ganacsataaba yidhi anagaale laakiin haddii markii hore wax sharci ah oo ay ka socotay la socotay ma jirin mar dambe qoraalay soo sameeyeen ay leeyihiin ma garanaysaa waxay ahayd sidaalo aan ka qaabay naga sabeen dowladda hoose garoowe iyo ciidanka asluubta ee garoowe xabsiga garoowe lacagtaas naga qabay iyagaana na siiyey qoralo noocaas ay soo sameeyeen alaa kulli caal markii dambe dee wasaaradda maaliyaddaba waxay tiri lacagtii lama bixin karo iyagoona marka ode wax sharciya ay kusoo dareen oo ay leeyihiin anaga leh lacagtaas oo sharciya oo nidaamkaasi waafaqsan tahay ma jirin haddeer markaanu qabanay qoraallo ay soo dirdirayeen waa jireen oo ay leeyihiin qoraalladaas lacagta anaga le lala lacagta anaga waxay nagaga timi garoowe koonfurt inay ka timi iyo inay galbeed ka timina ma sheegi karo laakiin gaariga ay sidina garoow ka yimi cidda sheeganaysaana waa reer garoowe ma garad maxaa ka shekdeen marka oo lacagtan u qabateen haddii dad reer garoowe ay leeyihiin waxaanu ka shakinay dee lacagta inflationka waa ogtahay maanta dollarku intuu marayo puntland waxyaalaha kiciyana waa lacagtaas hadda meel loo rarraayo ma garad marka waxaanu ka shakinay lacagta anagu markii hore garowe iyo koonfur meelay ka timi maana ogeyn marka dambena nala soo hadlayaan bay garowe noo sheegteen inay lacagtuna ka timi nimankuna ay reer garowe ay nala soo hadlayaan laakiin anagu meeshay doontaba ha ka timaada lacagta cadadkaas leh oo aan sharci wadan oo meel ay ku socoto iyo meel loo wado iyo waxa lagu samaynayo midna aan la aqoon anagu nidaamka aan u qabanay kaasu ahaa laakiin inay garowo ka timi iyo inay koonfur ka timi iyo inay bari ka timi midna waxa ulnoo annaga loo dilay maahayne lacagta cadadaas leh oo u socota dariiqa marayso aan sharcina wadan iyo nidaam ayn ku socon taasaanu anagu qaban marka lacagta hadda xaggee bay ku xaraysan tahay bangiga magaalada qarnay ku xaraysan maxaa idinka qorshaysan dowladda u taalla wasaaradda maaliyadda hadda tiri lacagtaas ilaa amar dambe lama bixin karo wasaaradda maaliyadda inay u taalla hawshaas nidaam nooceeyaa la marinayaa baa layidhi wallaahi waxay u taallaa dee nidaamka la marinaayo anagu lacagtii waanu qabanay nidaamka la marinaayo ciddii lacagta lahaydna waa u sheegnay wasaaradda maaliyaddu inay la xiriiraan nidaamkana ay waafajiyaaneen haddii la sii deenay haddii la haynayaba ciddii lahayd iyo waxay ka dhexaysaa wasaaradda maaliyadda